lixdankiisa ahayd talada waddanka. Adduunka, qofku markuu gaboobo bisil ayaa la siiyaa oo shaqada waa laga fadhiisiyaa, waayo maska ahaan ma firfircoonaanayo qofku. Laakiin inaga waxaad moodaa qofba qofku ka wayan yahay in xilka lagala jecel yahay. Dhallinyaradiina aan waxba loo ogolayn oo la odhanayo adeer kaagan yar waad dheeraynaysaa, maxaad la degdegaysaa? Waxaa kaloo aan la yaabanahay sharcigan yidhi xagga hoose qofku siyaasadda wuxuu kaga soo geli karaa 80 jir ama 40 jir, xagga sare laakiin aan ka xadidnayn ee 90 jirka ku jira iyo 100 jirkiina uu ku jirayo. Taasi ma aha mid loo baahan yahay. Waxaa kale oo jirta nin ka mid ah ragga mas-uuliyiinta ilaa 60 talada soo hayay baa lagu yidhahday, waxaad xilka uga deg weydeen? Wuxuu yidhahday, haddaad xoog naga qaadsaan xoog naga qaad, haddii kale waan ugu fadhiinaa. Wadaadeer, xoog waxba laguma kala qaadee, ammaanka inaan ku ciyaarin idinkii waaweyn ani saa hadlina waan anigu leeyahay. Waxaana leeyahay, dadka waxaa lagu xusha aqoon iyo karti iyo wax garasho, laakiin laguma xusha da. Maansadu waxay tahay magaceedu iyadoo xaqdoon. Nin aan xaraf sheegahayn hooyaba ma xanaanisee, muraadku xabad ku rabo, haddaanad xubin ku odhan xuub iyo daah baa korsane. Tan iyo waqtigii xornimo, raggii 60-kii xilkiyo xayuubsaday maamulka ilaa hadda xaadiro u xaydan kuraasidoo xafiiskii doonaye, baroosin xawaalan iyo maxidid baa uga dulbaxay xarumaha dowladda. Xukuumaddu waa dukaan xisaabtiisa ay hayaan, mise waa xilo mar hore xaakinku u guuriyo ana xergiyoon ogeyn. Xasuustu qof ay yartiyo, maxay odayadan xafashay wasiir xadka dhaafay oo 80 dhan xay ahaa, agaasimo xiiqsan oo xilligan 70 jiray iyo xildhibaan daahi dhibaato xallin karaan xiniyuuma ayniga. Sharcigu xagal buu maree? Haddii xagga hoose guga bulsho ay laga soo xanibay shuruud adag lagu xidxidhay, maxaa xagga sare ka dhigay mid aan xadidaad lahayn? Maxeer baa taasi qaran xayndaabkee duqayda celin? Waxaa dadka lagu xushaa xasuusta garaadka iyo xeeldheere aqoonta iyo xirfada uu leeyahay. Dhallintu xashiish nacfila, runtii xaabo maahaan xaqiiqdii hanan karayn. Xaqiiqdii hanan karayn mas-uul la xambaaraye xidigo weeyaan jiro, xushmayna mutaystayo xiskoodu dhammaysihoon xawaaraha gaabinine. Kuwii xaafada arliga xinjirta u daadiyey maxaa loo xisteeyey barbaar? Kuwii xasiloonidii amniga xafidayay gebi? Kuwii xurguf iyo dagaal xansaskii qodaxnaba? Xuduntii horumarkaba xadmaa laga hiisa dhacay? Xariir dumarka hantiyey miyaan xilka loo sinayn? Xatooyo ninkii galaa xabsiga loo soo unkee maxaa daayar loo xayiray? Tolow xeerbeegtidii xumaanaha lagula kacay xareebta ee hordhiga, qofkaad xeeladaysay eed xaqiisii leexsatay, kolay xadxatayn mur iyo xajiin lama marmarshee, inaad xigmad daran tahay xogtaan maqlay baan fajacay. Xafiisyada dowladeed annaba waan xayuubsannay haddaad xoog tidhi ku hela, ammaankaan xeerinaa inaan xabad qaadanaa, ilaan waa xalay tagtay xadhaadha hadalladan, isxariifinta naga yar dhima.